بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن أو ناكسان داوة ديالي لقستيال كسو داوة دا برنامج كي بتبادو برنامج كي بتبادو تضبعات كنو حودك جمني يا والباهين تدير شر حرمتي دا مقالة دا قروة أني وحسن هيكلا يا برنامج كي درس عسيني تضبعات كنو حنو قهل لنا في جيجنان تا أرداد سكولة دا ديغانة دا بنتلان غارهان عاصمة دا عذر كا كوفي نيتين موجد دي سدحاد وصامين كوهيا bulshada qaybaha kala duwan iyada wasaaradda caafimaadka xogii ugu dambeeyay ay sheegayso in cudurka tirada dadka uu ku dhacay ee aad u sii badanaysa taasoo keenaysa isdhexgalka bulshada iyo tallaabooyinkii cudurka lagu talagalay oo aysan dadka qaar aysan qaadin haddaba ardayda iyo maamulka iyo waalidiintaba sidee ay cudurkaasi uga feejignaan karaan toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah maamulaha iskuulka ee darweesh cabdiqaadir cali julay kusoo dhawo maamule ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal feejignaanta ardayda iyo COVID-19 wajiga saddexaad dadaalada aada ugu jirtaan aada baa u maasan tahay waa soo dhaweynaya daada jirjir dabcan COVID-19-ka hadda muddo 2 sano ah adduunka waa uu ka jiray meesha aan ka shaqeynayna waa goob waxbarasho dabcan ardayda waxbarasho ahaan bay u barteen ba sidii looga hortago iyo waxyaabaha lasaga ilaaliyaba dabcan waxaan sameynay faradhaqii maaskii iyo afka ardayda taxadar inay muujiyaan iyaga ruuxooda waxay yihiinba inay wacyigeliyaan dadka bulshada ay la nool yihiinba ka hortagiisa maadaama ay cashar ahaan u barteenba oo wax badan ay ka korsadeen marka bal ka war markaas barbar dhigtid mawjadii hore ee cudurka sidaad uga taxadirteen iyo kan oo kale dadaalada sameyseen mawjadii hore baqdin baa lagu jirtiyo cudurkan uu nagu cusbaa adduunka dhan uu ku cusbaa laakiin haddeer waxa waaye lasan leelin cashar baan ka baranay siyaabaha lagu kala qaado waxyaabaha gudbin kara waxyaabaha looga hortegi karo qofka markuu xataa cudurka iska dareemo inuu iskarantiilo ama uu guriga isku xiro uu is-ilaaliyo waxyaabahaasoo dhan waxaan u malaynayaa haddeer ardayda iskuulka 80% inay dadka iyaga wacyigeliyaanba ay u sheegaanba taxadarkiina waa aragteen waa ka muuqdaan faradhaqii waa yaallaa golof ardaydii maaskiga uu xiran yahay waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha aan kaga hortegeyno iskuulka ay joogaan iyo inay u gudbiyaan dadka ayna nool yihiinba waa dhallinyaro mostly 90% cudurada bay ka badbaadaan laakiin waxaa muhiim ah inaysan u gudbin dadka waayeelka ee guryaha jooga wayna ka wacyigeliya ayagaaba ka wacyigeliya aada baa maasantiin wacyigelinta ardayda goormaa bilowdaan maxaa u sheegtaan sanadkii hore oo dhan ba wacyigelinta waa ku wadnay ardayda haddeerna waxa weeye iyagaa practice gareeyey oo hawshaasi wada oo u gudbiyey bulshada inteeda kale iskuulkana daabuurka baa lagu wacdiyaa arday walbana waa ku qasban yahay inuu soo qaato oo compulsory inuu soo qaato maaskiga macalimiintana way talaalan yihiin oo cudurkii tallaalkii way qaateen macalin aan talaalneyn iskuulka kama shaqeeyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada ayaa talaalka iskuulka keentay waana wada qaateen macalimiinta way talaalan yihiin guud ahaan iyo maamulka iskuulka ardaydana insha allah waxay isticmaalaan faradhaqaas iyo maskiga oo wejiga afqarsiga isbuucii hore bishii haddaan dhammaatay abaa iskuulka wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada macalimiinta iskuulka wax ka dhigta oo dhan laga talaalay iyo maamulkaba caqabadaha bal ka waran marka wacyigelinta a ku jirtaan oo kale ma jirta wax caqabada ah maamulaha la kulantaan wallahi wax caqabada lama kulanno sababtoo ah sanadkii labaad ayaa sii dhammaanaya cudurka COVID-19 uu socdo adduunka dabcan wax badan baan ka baranay laakiin waxaa moodeysaa magaalooyinka qaarkood in waagi hore markuu cusbaa sidii looga baqay aan looga baqayn laakiin dadkan dad waxbartay weeye waa ku abaabulan yihiin inay mar walba wacyigelinta joogteeyaan weliba ay iskuulka nadaafadiisa qayb liba wax la ka qaataan oo ay nadaafadda iskuulka ay ka shaqeeyaan kawarqabka ardayda iyo waxaasoo dhan aada buu mashruucaasi ugu dhiiran yihiin inay ka shaqeeyaan ardayda wayahay mawjadihii ka horreeyay tan wejiga saddexaad iskoolada waa la xiray oo goobaha waxbarashada qaab online lagu dhiganaya marka hadda iyadoo laga taxadarayo baa haddana waxbarashada ay socotaa marka isbarbardhig ku samaysid mis leedahay waqtigaasaa la gaari karaa mise uu ka hooseeya cudur hadda dabcan waxaan moodeynaa kulley cudurka kahooseyntiisi iyo kabadaantiisi wasaaradda caafimaadka qaabilsan oo iyada xogtaasi bixin kartaa laakiin annaga waagii cusbaana
ardayda waxay casharada ku qaadanayeen sida aad sheegtay online-ka ku qaadanayeen oo ay ku baranayeen imtixaanka ku galeen guulo ka keenay imtixaanadii dabcan hadeerna fojignaanta ayaa muhiim ah in la kordhiyo maadaama talaalkiina uu yimid talaalkiina uu caawinayaa dadkii macalimiintii maamulkii iskuulka wax walan ay talaalan yihiin ardaydiina ay wacyigelintii wadaan ay cudurkiina ay ogaadeen siyaabaha lagu kala qaaday siyaabaha looga hortegi karo taas waxay fududeynaysaa marka inuu cudurka uusan soo gaarin goobaha waxbarashada doorka waalidiinta ka waran iyo idinka markaas ka kaashanaysaan oo kale arrinta wacyigelinta iskuulku wuxuu leeyahay guddigii waalidiinta sida boorka ka muuqata maalmaha wacyigelinta loo baahan yahay ardayda iyo iskuulka iyo maamulka iyo macalimiintaba way nagala soo qayb qataan oo waa wacyigeliyaan ardayda iyo dadka ardayda waalidiintooda waxbarashada u dhigta caruurtooda iyagana way wacyigeliyaan marka insha allah waxaan filaynaa in hawshaasi ugu najaxay oo lagu guulaystay ugu dambeyntii talooyinka aad soo jeedinaysa ardayda oo aad kula talinaysid in feejignaanta lasii kordhiyo waxaa muhiim ah ardayda inay joogteeyaan faradhaqa inay joogteeyaan afxirka inay joogteeyaan wacyigelintii ay horey u wadeen oo ay bulshada inteeda kale u gudbinayeen maadaama ay barteen aqoon u leeyihiin cudurka waxyaabaha looga hortegi karo iyo waxyaabaha lagu kala qaado maadaama ay dad waxbarasho ku jira ay yihiin oo ardayga waa qof aan waxba aqoon laakiin diyaar u ah in wax la baro maadaama laba sano ka hor cudurkan uu yimid hadeerna ay ogaadeen cudurkan iyo waxyaabaha looga hortegi karo iyo waxyaabaha lagu kala qaaday intaba dabcan waxaan rajaynayaa inay kordhin doonaan wacyigelintooda xagga cudurka COVID-19 ayna taxadir badan muujin doonaan ayna dadaalka ay goobaha waxbarashada ka hayaan ay u gudbiyaan bulshada inteeda kale ee ku nool magaalada sida uu maamuluhu sheegay qaar ka mid a ardayda oo taxadarkooda ka muujinaya cudurka coronavirus marka ay ku jiraan fasallada oo ay waxbarashada u socoto xiisadahooda ayaan rabnaa in aan ka wareysanno feejignaantooda ardaydaasi waxaa ka mid ah qaar ka mid a gabdhahan oo halkan nala taagan hiba kusoo dhawow warbaahinta daljir gaar ahaan barnaamijka badbaado ka waran fasalka markaa ku jirtaan iyo cudurka feejignaantiina waa dhowahay horta cudurkana ugu feejignaanaa maskarkeena anagoo qabnaa anagoo cabaar markaa joogna waa waxaa noo dhow tuubo waxaa noogu meesha noogu yaala tuubooyinkii lagu falxalanayay sodon daqiqaad markaa joognaa soo baxnaa waa falxalanaa maasha allah ad ilaah mahad iskale maskaradeena iskama bixino intaa xiisada ku jirno wacyigelintan markaa ma fasalkiina keliya mise waa fasalada kale waa fasalada dhan iskuulka dhan ardayda maskaradaasaa la wada qabaa dawakaas ka waran waagii cudurka oo bilowga uu ahaa ardayda online-ka wax ku dhigan jireen walaac bay ka muujin jireen dhinaca waxbarashada guriga ay joogeen hadda iyo fasalada aad ku jirtaan wallahi haddaa fiican bicause hadda annaga caadi xiisadeen u qaadanaa online kuma baran ilaah ma hadda iskale ilaah baa noo fududeeyey maskarkeenaasa iska qabnaaba debyari macalimiinta iyo idinka iyo ardayda ma wacyigelin baa iska kaashataan oo ardayda kale wacyigelisa haa de markastana maamulaheena nagu dhiirigeliya inaan feejignaano oo iska ilaalino maskarkeena iska bixin kaas xaafada markaa tognana xaafada kuma gala xaafada kasoo xiranaa iskuulka la imaana intaa iskuulka joogna ma iska bixino xaafada markaa tagna faradhaqeena ku dadaalnaa nadaafadeenadada kale waxaa u sheegaya sideen oo kale inay iyaguna iska ilaali iska feejignaadaan maskarkooda falxalka waxyaabaha lagu kala qaado iska ilaaliyaan saade cabdaar annaga markaa iskuulka joogna waan ka taxadarnaa covid 19 inuu cudur halis yahay baa ognahay inuu dilaa yahay baa ognahay marka annaga waa laku dhiirigeliyey inaanu farxalano fasmaskana aa iska xirnaano aana bixin aan xaafada kasoo xirano aa iskuulka la imaano aan ku taxadarnaa 20 daqiiqo 30 daqiiqo markaa joognana waa fara dhaqanaa ma bixinna marka xiisadii halka xiisada waxaa ku jirnaa 4 iyo 5 daqiiqo maya ma jirto caqabada nuguma hayso waa wacyigelinaa ardada walaalaheena wax kasta u sheegnaa way naga qaataan gortaa barnaamijkii badbaado toddobaadkan aan uga hadlaynay feejignaanta ardada dugsiyada puntland oo aan ku booqanay maanta iskoolka darweysha ee magaalada garowe
وانا جاي انتاس برنامج كاني وحسن هيكل ادي لسو عسيني محمد جلا يا دنك فرصة ما دي نوت شو جاي انتا برنامج كلمة دخو كل من دونه نبت جليو.